maamulka gobolka mudug kan degmada gaalkacyo ee puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka oo dhammaantoodba ka mid a guddiga amniga gobolka ayaa maanta isugu yimid iclaaminta natiijadii ka soo baxday shirkii guddiga amniga ee qabsoomay 15-ka bisha 11-aad 2020. guddiga ayaa go'aamiyey in dhammaan dhulka xaruntii hore ee dowladda hoose ee magaalada gaalkacyo lagu wareejiyo guddiga masjidka alhuda ee magaalada gaalkacyo oo u baahday in la ballaariyo. ugu horreyn guddoomiyaha degmada gaalkacyo ee puntland maxamuud cabdinuur ayaa ka waramay shirkii guddiga amniga iyo natiijadii ka soo baxday. 15-ka bisha November waxaa iskugu yimid xafiiska maamulka gobolka, guddiga amniga gobolka, waxaana laga arrinsanayay arrimo badan oo horukaca amniga ku saabsan. waxaa ka mid ahaa qodobadii ajendayaasha ku jiray dhulkii xaruntii dowladda hore Soomaaliya oo ku taala magaalada Gaalkacyo oo la siiyey masaajidka Alhuda in la fuliyo awaamirtaasi go'aamadaas. guddiga amniga wuxuu si buuxa isugu raacay in dhulka dowladda hore Soomaaliya ee dowladda hoose xarunta u ahayd meheradaha bannaanka ah iyo dhulka lagu qabsaday labaduba inay isku mid yihiin, dhulkaasna masaajidka loo asteeyey, gebi ahaantiisna la banneeyo. guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka mudug ayaa akhriyay go'aanka maxkamadda ee ku aadan dhulka xaruntii hore ee dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. maxkamadda racfaanku taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii 11-aad 2021 waxay u fariisatay go'aanka ka soo saaray dhulkii dowladda hoose ee xaruntii hore ee dowladda hoose oo ku yaalla degmada Gaalkacyo, iyadoo tixraacaysa waraaqahaas muddadu kala tahay sidaan soo socota. waraaqda ku taariikhaysan 2018-kii bishii March 2018 kana soo baxday madaxweynaha dowladda Puntland, ujeedadeeduna tahay in lagu wareejiyo dhulkii hore ee dowladda hoose masaajidka Alhuda iyo laga dhigo xarun diinta lagu barto. markay maxkamadda racfaanku aragtay waraaqda ku taariikhaysan 2019-kii kana soo baxday guddoomiyaha gobolka mudug, ujeedaduna tahay dhulkii hore ee dowladda hoose in lagu wareejiyo laguna ballaariyo masaajidka Alhuda loona isticmaalo inuu noqdo dhul diinta lagu barto, masaajidkan lagu ballaariyo. markay maxkamadda racfaanku aragtay waraaqda ku taariikhaysan 2017-kii kana soo baxday guddoomiyihii degmada, ujeedadeedu tahay in lagu wareejiyo dhulkaas maamulka masaajidka Alhuda iyo culimadiisa. markay maxkamadda racfaanku aragtay waraaqda ku taariikhaysan 2019-kii kana soo baxday xafiiska degmada, ujeedadeeduna tahay in lagu wareejiyo dhulkii dowladda hoose ee hore masaajidka Alhuda iyo maamulkiisa. markay maxkamadda racfaanku aragtay waraaqda ka soo baxday degmada Gaalkacyo ayna codsanayso in dhulka lagu wareejiyo masaajidka Alhuda iyo maamulkiisa, kuna taariikhaysan 15-kii bishii 11-aad kana soo baxday xafiiska degmada. markay maxkamadda racfaanku aragtay guddiga amniga heshiiska inay ku heshiiyeen in dhulkaas si buuxda loogu wareejiyo xarunta waxbarashada iyo masaajidka gacanta laga gasho guddiga dhulkaas dhammaantiis, markay aragtay maxkamadda racfaanku waraaqa ka soo baxday wasiirka arrimaha gudaha aanu ku amrayo in dhulka lagu wareejiyo maamulka masaajidka Alhuda lagu wareejiyo, sidaas darteed maxkamadda racfaanku waxay faraysaa taliyaha qaybta iyo in laamaha kale oo amniga
in dhulkaas lagu wareejiyo maamulka masaajidka Al-Huda Gaalkacyo, dhulkaas oo ahaa xaruntii hore ee dawladda hoose degmada Gaalkacyo dhammaantii in lagu wareejiyo. Ugu dambeyn, guddoomiyaha labaad ee gobolka Maxamed Xasan Muloore ayaa amray in muddo 10 cisho lagu baneeyo dhulka xaruntii hore ee dawladda hoose. Warqadahan kala duwan dhammaantood waxay u badan yihiin kuwa culimada wax ku codsatay, kuwa degmada Gaalkacyo wax ku codsatay, iyo kuwa maxkamadda u gudbay, iyo kuwa intaba maxkamaddu ay soo dirtay oo lagu filinaya dhulkaas in masaajidkii lagu wareejiyo. 15-kii bisha Isniintii lasoo dhaafay, halka shirka amniga aan ku galnay, waxaas la qaadanay in dhulkii dowladda hoose iyo dhulka dadka shacabka ay ku qabsadeen oo ganacsiga laga dhigtay in masaajidka guddigiisa lagu wareejiyo, maadaama masaajidku ballaaran u baahan yahay muddo kooban, maadaama meesha ganacsina ku dhex jiro dad shacabana ay ku shaqaystaan muddo 10 cisho ah oo ka bilaabanaya maalintii Isniinta 15-ka bisha. Gebi ahaanba in guryahaas lagu baneeyo, annagoo tixgelinayna duruufaha jira oo xilliga lagu jiro in dadku ay alaabta ka taalla ay guryahaas ka gurtaan, waxaa xaq nagu leh masaajidda Ilaahay diintiisa ka socoto laguna cibaadaysanayo inaan xaq dhowrno. Waxaan kaloo sii xaq dhowrnay dadkii hantidaas muddada badan danta guuda ummadda ka dhexaysa ka faa'iideysanayay inay iyaguna si nabad ah alaabtooda uga gurtaan ugana guuraan. Aniga oo ku hadlaya guddiga amniga gobolka afkiisa iyo maamulka gobolka, waxaan halkan amraynaa dadka ganacsatada ah inay guryahaas muddada 10 cisho ku baneeyaan. Taliyaha qaybta iyo guud ahaan laamaha amniga gobolka waxaan faraynaa in muddadaas ay la socdaan dadkaasoo ay ku baneeyaan guryahaas. Cabdinaasir Maxamed Cali, Puntland TV, Gaalkacyo.